معلن جامع عقلي يمحمد عيسو كميد تدكي حقوقال كوها أرنتا عبد الرحمن يوسف أحمد وها معلن كي كتر سنة دوكسيدا نور الدين أقعن كهدر كل حمري ما ملها جود دوكسيدا سي أيا كور رمي سيدا حالة دور دعضي يأينو معلن كاني أفر يطبان سر أشغيل يدوكسيدا نور الدين حقي سينا ودوتسي ما ملها جود دوكسيدا سي وحي الشيغان معلن تشالي ما ملك جود دوكسيدا نور الدين تدكي كلا دوانا يوها اللي إن أي بالمرين حقي معلن عبد الرحمن معلن عبد الرحمن يوسف أحمد أيان كوبو قرني نختار كوين إيه مقالة ده هرقيسة هل كاسو حالة عاف مادو جيفا وحنو سورق الويدي إن آنو ساقو رايسانو معلن كأيا وكي شي داد أرنتيس حقو قالو أو أهل كيسي يا معلمين تيو ده شقينيين وحنو كوچرا قوب چوغي كوسونا مساجد كماركي فالكا ودعي وقعان كهدل كو نحمري معلن عبد الرحمن يا مامنوني هيسة أرن لكل مي mid kamida macallimiinta ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dugsiyada kala duwan ee wax ka dhiga kadib markii macallinka ee oo in muddo ah ka soo shaqeynayay dugsiyada bareefadada gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar Nuruddin macallinkaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed waxa la kulantay hawl runtii la oran karo dulmi iyo xad gudub iyo xaq darro intaba way koobsatay hawshaas oo ku aadan kadib markii macallinka xaqiisii laga duudsiyay ee mushaharkiisii muddo dhan 4 bilood sida macallinkaas uu cadeeyay macallin Cabdiraxmaan ee cidda ka duudsideena ay tahay maamulka guud ahaan maamulka dugsiyada Nuruddin hadii ay tahay maamulka guud ee dugsiyada masuuliyadeeda iska leh iyo hadii ay tahay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar maamulka uga masuulka ah iyo guud ahaanba shaqaalaha dugsiyada Nuruddin sida ay isku duubay yihiin ay isku garab siiyeen xaq duudsiga macallinka Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed dugsiga waxa uu joogay muddo lagu qiyaaso 14 sanadood dhameystiran taas oo ay u daliil tahay dugsiga Nuruddin waqtigii koorasada Ingiriiska uu dhigayay ee qaybta Sheekh Madar ee Ingiriiska koorsiska uu ku bixinayay waxa dhacay jirtay ama caado ahayd ardaygu markuu soo galaayo ee kooraska Ingiriiska uu bilaabanayo qiimeyn yar ayaa laga qaadi jiray qiimeynta marka la ogaado levelka uu galaayo ayaa halkaa lagu ogaan jiray kadib levelka galaaska uu galaayo la geyn jiray Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed waxa uu ah waqtigii Ingiriiska kooraska aan iska qorayay Nuruddin imtixaankii raayay qiimeynta laga qaaday markii la saxay ee fasalkii levelkaygu uu noqday la geynayay ninkii gacantay qabtay ama ay kaxeeyay ee fasalkii i geeyay buu ahaa waqtigaasna taariikhdu waxay 2006 maanta 14 sanadood ayaa ay dhameystiran tahay kadib waxa dhacday in ay dhex martay Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed iyo guud ahaan maamulka dugsiyada Nuruddin oo ay khilaaf aad u xoogan taas oo salka ku haysay kadib markii laga duudsiyay xaqiisi oo dhan 4 bilood mushaharkood sida uu noo cadeeyay waxa ay ka bilaabantay sida Cabdiraxmaan noo cadeeyay xaq duudsigaasi maamulka dugsiga Sheekh Madar kadib maamulkii dugsigii Sheekh Madar oo isaga ka mas'uulka ah shaqadiisa waxa uu noo cadeeyay Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed anigoo in badan ku xirano in badan maalintii hawshan baxday ilaa maanta aan ka ag fogaan in maamulka dugsiga Sheekh Madar uu markii xaqiisii uu weydiistay daadifeyn iyo maxay ahayday dirir ficilo ku saabsan uu kala kulmay kadib uu u gudbiyay ama uu u tilmaamay inuu maamulka sare ee iska la mas'uuliyadda dugsiyada Nuruddin inuu xaqiisii u doonto kadib rabadaan dhexdeedii ayaa Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed siduu noo sheegay uu noo cadeeyay marar badanba waxa uu tagay maamulka mas'uuliyadda sare ee dugsiyada Nuruddin iska leh ayaa uu raadsaday masaajid inta badan uu fadhi ku leeyahay ayaa uu ugu tagay kadib markii uu masaajidka ugu tagay Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed
waxa maamulkii hadal baa dhexmaray su'aal iyo isweydiinta jawaabteedii baa dhexmartay waxa uu Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed cadeeyay bulshada intii la kulantay iyo anigaba ii cadeeyay in ninkaas haba yaraatay mas'uulka iska la mas'uuliyadda dugsiyada Nuruddin aanu haba yaraatay wax qirsanaan uu u qirsan yahay xaq inuu meesha u yaalo uu kala kulmay aakhirkii waxa dhexmartay dirir baa dhexmartay dagaal iyo gacan ka hadal baa maxay ahaydeen yimi nabaradii kulli hadii gacan ka hadal meeshu imaada cid unbay dhibto qaadata ama cid unbay dhibto ku cuslaata dhibkii ugu cuslaa waxa Ilaahay ku qadaray mas'uulka dugsiyada Nuruddin ninka horta Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed ee macallinka ahaa una shaqeynayay Nuruddin muddo 14 sanadood ah imikana yaala muxuu ahaa dhaqtarka weyn ee Hargeysa chacha farabadanno ku jira oo jilibka iyo qacanta waa kulli warbaahinta waa arki doontahay oo sawirsan doonaan isaga laftiisa ay doonaan inay xaqiisa duutiyaan waxa weeyaan qacan baa dhexmartay isaga iyo maamulkiisii mah ninkii uu shaqeynayay qacan baa dhexmartay haba dhexmartay qacantaas iyo waxa dhacday inuu nambar u geystay isagu hadalka aniga soo koobaya kadib markuu nambarka u geystay mahad ayuu deetana nin kamid a meesha oo waa la garanayaa waliba saddex nin aya magacyadooda saddex nin ba magacyadooda haynaa maqraatiyadii oo dhameystirana waan haynaa oo kulli wala horkeeni doonaa maxkamadda iyo meelihii sharciga ah wala horkeeni doonaa hadii aan laydhaa maqraatiyada dhameystirana waan u haynaa ay markii uu nambarku ku dhacay mahad ee deetana dibadda la iskula baxay ayaa waxa dhacday in lagu digay oo dad fara badan oo dhowr iyo labaatan qof ah in ay ku digeen ninkii Cabdiraxmaan iminka Cabdiraxmaan meeluhu wax ka qabo wax ka mid a jilibka qacanta feedhaha madaxa ma qofkaaba ka soo dhaca ama meel ka dhaca waa intaas wax ka noqdaa yihiin inta iyagu sharciga gacanta ku fushadeen ay leeyihiin maanaanti waa kaabadu ka dhaxay waxa aqligala maaha waxa ummaddu ku ahaashana maaha waxa weeye wixii dhibaato ee meesha taalla ee qofka bilaabka ka hadlayo waa la arkaya qofna isagu isbedelo Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.